ciidamada Israa'iil waxaa loo soo diray fariimo argagax badan ku abuuraya, kaas oo loogu baaqay in ay joojiyaan u adeegista ciidamada Yahuuda iyo ka mid noqoshada ciidamada Israa'iil. Hadaba muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan, waxaad ka daawanaysaa Horseed Funny Media iyo sidoo kale Bejka Cabdillaahi Qadar. Waxaan ka codsanayaa haddii aad ku cusub tahay inaad si toos ah ugu soo biirto, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Kumanaan kun oo ka mid a militariga dowladda Yahuudda Israa'iil ciidamadeeda ayaa iyagu waxa ay heleen fariimo loogu baaqayo in ay joojiyaan u adeegista ciidamada ama rajiimka Tel Aviv ee Yahuudda. Waxaa sidoo kale loo sheegay in haddii ay joojin waayaan u adeegista dowladda Yahuuddana ay la kulmi doonaan dil iyo sidoo kale ciqaabta tan ugu xun ee qof markaa loo geysto. Fariimahan cidda ay ka timi iyo sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa argagaxa ku beermay ciidamada Yahuudda. Dhinaca kale, haddii aan si aan baqaadno warbixintani, majalada caanka ah ee reer Falastiin Safa News Agency ayaa waxa ay tabisay ama ay daabacday in warbixin lagu soo diray ama laga baahiyey TV-ga Channel 20 ee Yahuudda Israa'iil, taas oo lagu baahiyey dhanka luuqadda Yahuudda ee Hebrew language-ka. Waxaa jirtay luuqaddaasi fariimo ku qoran oo meel ay ka yimaadeen aan la garanaynin ay soo gaartay askarta aadka u faraha badan ee dagaalka ee Yahuuddu ay leedahay. Waxaa loogu baaqay ama si weyn loogu sheegay in ay joojiyaan u adeegista dowladda Yahuudda oo caadeysatay dhiigga daadinta dhiigga dadka masaakiinta reer Falastiin iyo xuquuq qabsashada dhulkooda hooyo. Waxaana inta badan ay dadku markii fariimahaasi ay arkeen ay si weyn u aamineen in ay ka timi rejiimka iska caabinta ee Yahuudda ciidamadeeda ee sida weyn uga cabsadaan ee ururka Hamaasa. Hadaba waxaa lagu sheegay ama qoraalka fariinta ay u dhigneed sida tan: waan idin soo gaari doonaa oo waan awoodnaa in aan idin imaano, sidoo kale aan idinku duqeyno goobaha aad joogtaan gantaalada dheereeya. Waxaad ku noolaanaysiin dagaalba dagaalka uu ka dambeeyo. Ciidamada Israa'iil waxay noqon doonaan kuwa kala habaaba. Haddaba maxaad ku dhimanaysaa? Waa in aad noloshaada hore u wadataa, waa in aad isaga baxdaa, ama haddii kale mustaqbalka waxaad noqon doontaa mid dhinta, ayaa fariinta qoraalkeedu uu ahaa. Fariintan ayaa la sheegay in ay gaartay dhammaan ciidamada Yahuudda ee Israa'iil. Weliba la sheegay ama loogu soo diray muuqaal kale oo la socday oo ahaa Oran Shol iyo Hadar Golden, labadaasi nin oo ay qabteen ururka iska caabinta Yahuudda ee Falastiin ee Hamas ka gadaal markii ay ciidamada Yahuudda soo galeen marinka Gaza sanadii 2014 weliba bishii Agoosto. Xusuusnow geerida ama dhimashadii Shol, Hadar iyo kuwa kale oo fara badan. Haddii aadan naftaada daryeelaynin, maxaad kugu dhici doonaa? Waxaad heli doontaa lacag aad u fara badan. Waanu ku hubin doonaa ammaanka qoyskaaga. Innagana la soo xiriir, hawalwalin oo noqo mid kalsooni buuxda nagu qaba. Waan ku garab taagannahay, ayaa lagu yiri fariinta oo qaybtan ay u ahayd ciidamada Yahuudda mid dhiirigelin ah, maadaama ay ururka Hamas qaybtan ay kaga codsadeen marka ciidamada Yahuudda ay aadka u cabsadeen ballanqaadna ay u sameeyeen haddii ay ka baxaan u dagaalanka ciidamadaasi dowladda Yahuudda, in ay heli doonaan badqab iyo lacag iyo dhaqaale kaasoo kaga iman doona ururka Hamas ee Falastiin. Sidaanu ka soo xiganayno warbixinta maamulka Israa'iil, ciidamadoodu waa ay ogeysiiyeen. Sidoo kale waxaa jiray kooxo kale oo arrimaha sekuuridka ka shaqeeya. Shin Bet waxa uu baaray wax dhacaya, ciidamada Israa'iilna waxaa la weydiistay in ciidamadu aysan ka jawaabin fariinta oo iska dhileed kireeyaan fariimaha lambarada looga soo dirayo. Dib marka loo eego 2019, warbaahinta Israa'iil waxay tabiyeen in ururka Hamas ay isku dayeen in ay qaab markaasi intelligence ah ay ku soo weeraraan xarumaha ay degan yihiin ciidamada Israa'iil. Waxaana la sheegay xarumahaasi inay kala ahaayeen marinka Gaza iyo dhulka kale ee Yahuuddu ay xoogga ku haysato, waxaana ay ururka Hamas ay isticmaalayeen applicationno ay kaga soo dirayaan fariimo kala duwan oo ay ugu baaqayaan ciidamada Yahuudda inay isaga haraan. Hadaba fariintan soo gaartay ciidamada Yahuudda ayaa in badan oo iyagu ku jira waxa ayba markaasi ku kaliftay ayaa la yiri argagixii ugu weynaa, waxaana durbadiiba dowladda Yahuudda ay bilowday
kala shakinta in ay dib isugu soo celiso ciidamada oo kala shakiyay maxaa yeelay ururka Hamas ciidamadu waxay u ballan qaadeen hadii ay ka soo goostaan in lacag iyo badqab qoyskooda ay heli doonaan hadii ay ku sii jiraan qoyskooda iyagu la qarijin doono muqaalka horseed fariin media ee ka daawanaysan subscribe ino sar hadii aad ku cusubtay sidoo kale na program-ka kuma sidaa daawashada muqaalkan.